waxaa laga yaabaa inuu ahaa kulankani midkii ugu caansanaa ee sagaashanaadkii qarnigii 20aad markii madaxweyne Saddam Hussein la kulmay feeryahankii ugu qaalisanaa taariikhda Mohammed Ali Clay. haddaba waa kuma Clay? waa maxayna sheekada ka dambeysay kulankiisa Saddam iyo macluumaad kale oo aanad ka ogeyn ayaan idiin soo tabin doonaa. magaciisa dhabta Cassius Marcellus Clay Jr. waa Mareykan sanadkii 1942 ayuu ku dhashay maamulka Kentucky. sikadiisa ayuu xilli hore ugu biiray caalamka feerka isagoo ay da'diisa tahay 11 jir. guulo badan ayuu ka soo hooyay daayarka markii uu 18 jir ahna waxa uu suura gashay inuu helo bilada dahabka ee Olympia Roma qaybta miisaanka fudud si uu uga galo dunida xirfadda albaabadeeda fidsan isla markaana uu ku tartamo sanadkii 1960 ilaa 1963. degitaanadii uu sameeyay oo ka koobnaa 19 ciyaarood 15 kamid waxa uu ku afmeeray feerka degdega ah ee gabagabada. dabadeed waxay manayay la yaabkii weynaa sanadkii 1964 isagoo ay da'diisu tahay 22 jir inuu la ciyaaro geesigii dunida feerka xilligaasi Sonny Liston si uu uga baxo ciyaarta isagoo guuleystay in ka yar daqiiqad markii la bilaabay ciyaarta. intaa kadib Clay waxa uu noqday feeryahankii ugu fiicnaa taariikhda Mareykanka 60aadkii. waana isla ciyaartii uu Clay hor istaagay malaayiin dad ah oo ku hareeraysan iyo shaashadaha TV-yada kuwa ka daawanaya in uu qirtay islaamnimadiisa magaciisana uu noqday Mohammed Ali Clay. bartamaha mujtamac la yaaban isaga waxaana Mohammed ka caawiyay inuu barto diinta Islaamka. hogaamiyaha ururka ummadda muslimiinta ee Mareykanka Elijah Muhammad waana mid ka mid ah dadkii ugu horeeyay ee qaatay diinta Islaamka qarnigii 20aad. Clay ma uusan sii wadin xiriirkiisa kala dhaxeeya ururka ummadda Islaamka ee Mareykanka isagoo aan ku raacsanayn fikradaha isku qasaya shaqada siyaasadda iyo diinta. waxaana uu go'aansaday inuu waddo kala raaco taasoo ah fidinta diinta Islaamka. waxa uu suura gashay inuu kaydiyo $2 bilyan intii uu ku guda jiray safarkiisa dunida feerka. dhammaanteedna waxa uu asteeyay adeegga diinta Islaamka waxaana uu ahaa deeqsi kaalmeeyay wax mahaysatada rajada iyo agoontana waxa uu samayn jiray goobo lagu daryeelo. tusaale nool ayuu ahaa muslimka wanaagsan qiimaha diinta Islaamku ay leedahayna waa uu difaaci jiray taasoo ku yabahaysa shaqada wanaagsan naxariista iyo isu calool furnaanta. waxaanu kaligii sabab u ahaa in 2 milyan oo qof oo Mareykan ay soo galaan diinta Islaamka waana arrin aan cidi kaga horeyn casriga cusub. loolankii ugu caansan ee soo mara Clay islaamnimadiisa kadib waxa uu ahaa markii loogu yeedhay inuu ka qayb qaato howlgalka ciidamada Mareykanka ee Vietnam bartamaha 60meedyadii qarnigii tagay iyo diidmadii qayaxneed ee uu kaga cudur daartay inuu laayo dadka aan dambiga geysan sida uu ku sifeeyay. waxaanu aaminsanahay in muslim ahaan ay waajib tahay naxariista dadka ee maaha dilkooda waana tan sababtay in lagala noqdo biladihiisa sanadkii 1967 lagana joojiyay xirfadii ugu jeclaa ilaa ay u suura gashay inuu dib ugu soo noqdo sanadkii 1970 waxaana hore ugu sii socday silsiladiisii gooldaro la'aanta ilaa ay gaadhay sanadkii 1971 markii uu la kulmay Joe Frazier dagaalyahankii aan isna la loodinin marnaba. waqtigaas ciyaartii dhex martay labadooda waxa loo bixiyay ciyaartii qarniga. balse Mohammed Ali Clay ayaa wadadii guusha sii hayay waxaana uu ku sii nagaaday dunida feertanka ilaa ay gaadhay sanadkii 1984 oo kaydkiisu ahaa 61 ciyaarood uu ka soo hooyay 56 guulood iyo 37 uu ku dhameeyay feerka degdega ah ee gabagabada. guuldarrana lama uusan kulmin 5 jeer oo kaliya maahane noloshiisa gaarkaana waxa uu Clay guursaday 4 jeer oo uu ka helay 7 caruur 5 gabdhood iyo 2 wiil. sababtii ka dambeysay inuu iska xasilo feertankana waxay ahayd markii uu ku dhacay cudurka faaliga gariirka sanadkii 1984 si uu gabi ahaanba aragga uga qarsoomo. horaantii 90meedyadii markii uu Saddam Hussein weeraray Kuwait waxa uu qafaalay boqolaal ajaanib oo ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Mareykan taasoo ku riixday in Clay uu si degdeg ah ugu duulo Baghdad una dalbado inuu la kulmo madaxweyne Saddam Hussein isaguna si heersar ay u soo dhaweeyay isla markaana waxa Clay uu ka codsaday madaxweynaha in uu maxaabiista ku daro waxaana uu dalkiisa ku noqday isagoo ay wehelinayaan muwaadiniintii Mareykanka ee Ciraaqaysatay. Mohammed Ali Clay waxa uu ahaa shakhsiyad ay dunida oo dhan ixtiraamto ilaa sanadkii 2016 oo uu geeriyooday kadib markii xaaladiisa caafimaad ay sii xumaatay isagoo dunida uga tagay magac aan taariikhdu iloowi doonin.